haddii ragga qaarkiis ay ku soo tunteen oo sidii la rabay ay yeeli waayeen oo iyagoo arkay ay dhinac mareen, aad iyo aad caawa waxaan u hubaa inay qoomuma ka joogaan, inaanay ku faraxsanayn wixii ay soo sameeyeen ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay marka ay arkaan Cali ama Caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen, ka eexdeen, si aanay mudneyn ay ula dhaqmeen, inay qalbigooda ay taabanayso. Laakiin dadkaas wixii dhacay oo lasoo maray lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiyadii kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba lahaa iyo kuwii u dambeeyey ee heer baarlamaan lahaa ee doorashadii ugu dambeeyey madaxweynaha noo qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, Ilaahayna abaal ha idinka siiyo wanaagga aad samayseen. Intaa kadib, Soomaaliya waxay ku soo jirtay waddo dheer oo waaye aragnimo kasbasho, waxbarasho, faham dowlad dhisidda, yacnii dowlad maamulidda ma aha, waa dowlad dhisid fahamkeedii ku soo jirtay. Waxaan is leeyahay meesha caawa aan joogna Ilaahay ayaa mahadle, waxaan ku soo gaarnay naxariista Rabbi, haddana kama maqnayn dadaalka dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa loo soo dadaalay, guddiyadu waa dadaaleen, maamuladu waa dadaaleen, golayaasha cusub ee samaysnay oo baarlamaankeenu ka mid yahay. Maalintii baarlamaan la helay, khatartii horta waa inta badan waa naga soo dhammaatay. Waxaa caawa aan rabaa iyaguna inaan cod dheer ku gaarsiiyo guddiyadii doorashada ee heer dowlad goboleed oo in badan oo ka mid ah aanay fursad u helin caawa inay nala joogaan halkan meelahoodii ay joogaan. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tihiin dadaalka aad soo samayseen. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Maxamed Xuseen Rooble oo sida halkan looga wada tilmaamayba hogaamintii doorashada hawl sahlan ma ahayn. Khilaaf badanay lahayd, colaad badanay lahayd, kala shaki badan iyo maxaan ku leh ay lahayd, eedo badanay lahayd oo ninkii aan adkaysi lahayn ama aan diiranayn wax uu ka baqa ay ahayd. Caawa meeshaan waxaa fadhiya anigoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo mar labaad la isoo doortay, guddoomiyihii golaha shacabka oo mar labaad la soo doortay, iyo guddoomiyihii aqalka sare oo mar labaad la soo doortay. Sidaas, taas waxay tilmaamaysaa in ay waayo aragnimo badan noo korortayo mar walba yaanan rati layli ah haamaha la saaranin in lagu heshiiyo dadku isla fahmeen. Waxaa taariikhdaas muhiim ka sii ah oo qurux badan 2016 ee aan xorta ahayn markii ugu horreysay ee hoggaanka baarlamaanka qaybo ka mid a gabadha Soomaaliyeed loo doorto. Ma dhicin hadday dhacday, iyadoona waxay tilmaamaysaa bisayl siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Waxaan rabaa markaa bisaylkaas iyo khibraddaas iyo waaye aragnimada dadkeennu ay noo muujeen annaguna inay naga timaado ayaan rajaynayaa, waana ku dadaali doonaa. waxaan ka shaqayn doonaa Ilaahay idinkiis dalkan inuu hore u socdo. Dadka Soomaaliyeed maanta meelay soo gaareen waxyaaba qaarkood, sida haddaan u leenahay rati layli ah inaan hamaha la saarin, dadku way fahmeen waana barteen. Wax badan oo kaloo ay barteen ayaa jira. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuunka in la ilaaliyo, wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay ee la isku raacay in la ilaaliyo. Haddii ragga qaarkiis ay ku soo tunteen oo sidii la rabay ay yeeli waayeen oo iyagoo arkay ay dhinac mareen, aad iyo aad caawa waxaan u hubaa inay qoomuma ka joogaan, inaanay ku faraxsanayn wixii ay soo sameeyeen ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay marka ay arkaan Cali ama Caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen, ka eexdeen, si aanay mudneyn ay ula dhaqmeen, inay qalbigooda ay taabanayso. Laakiin dadkaas wixii dhacay oo lasoo maray lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wixiina soo maray hor iyo gadaalba mustawo kasta ay ahaayeenba
inaan horta iscafino. Waxaan aad iyo aad ugu adkaysanayaa una soo jeedinayaa halhayskaygii ahayday Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis laah. Haddaan heshiin weyno, dhibaatooyinka aan tabanayno ee xanuunka badan ee aan rabno inaan ka gudubno dhan way nagu dhib badnaanaya inaan ka gudubno. Haddaan heshiis ahaan weyno, inaan amnigeenna sugno way nagu dhib badnaanaya. Haddaan heshiin weyno, iscafi weyno, way nagu dhib badnaanaya inaan dowladnimada ballaarino, sii baahino, salkana u dhigno. Caraa dadka Soomaaliyeed walaalaa meel kasoo joogaa cafisaa ka dalbanayaa inay iscafiyaan si aan u heshiino. Haddii aan la iscafin, lama heshiin karo. Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahay weli. Maalinta aan dastuurka ka heshiino oon dhammaystirno waa maalinta aan siyaasaddeennu ay xawliga dheeriga ay ku carari doonto, ay socon doonto diyaaliira. Meeshaas ayaan u soconnaa. Inaan meeshaas caawa waa u soconnaa aan dahnana, waxaa mahad Ilaahay ayaa mahaddeeda leh. Kasoko waxaa mahaddeeda leh guddiyada caawa halkan munaasabadooda lagu qabanayo ee nuu suurtageliyey dadka Soomaaliyeed inaan ugu aaminaan mas-uuliyaddaas, annaguna aan noqono kuwii dhaqaaqayay. Nimankii maxaanku ihaa beerta maanta la guranayo soo tacbay, u eedoobay, qatarta u galay, loo handaday marar badan, waa farrimo badan in loo soo faray oo aad iyo aad loo handaday, u bareeray inay adkaystaan oo in iscasishay iyo in carartay aanay jirin. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annaguna dadaalkaas soo socday kuwii hore usii dhiganaanaga rabno, ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo usoo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaa mas-uuliyiintu cusub. Waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waa ka shaqaynaynaa dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqon, sharafteen iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashanno oo aan meela dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado. Dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiis nin aanay talada ayaga u dhiibanin, nin aanay talada ayaga u dhiibanin inuu xukumaayo sax ma ah. Ninkay talada u dhiibteen hadduu ku xumaadana inay si aayara tartiiba ay inta waa adiga raallaha inta yiraahdaan ay isaga bedelaan waqtigeedii iyo meeshiidii munaasabkeedi markii la gaaro. Qofna keligiis waxba maaha, qofba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay ilaalinta wixii lagu heshiiyey oo ammaanadii dadku ay u dhiibteen inuu ilaaliyo. Ammaanadaasi baase keliya ma aha, xoolo iyo dhaqaale keliya ma aha, wixii lagu heshiiyey ee lagu dhiibay inaa ilaalisa waay. Maxaa lagu heshiiyey? Muddadaanaad joogtaaye dalka waxaan ee baahideenna ka jawaab inta aad kari karto. Muddadu hadday dhammaatood wanaagsaneedna waa kaa dhammaatay. Haddaan kuugu begno waa kusoo cushinaynaa, haddaan kuugu begi weynana raalli ahow. Mid kale oo aan isleenahay amuu runya ayaan keensanaynaa, waa inaad ogolaataa. Soomaaliya way ku faanaysaa maanta, dalal badan oo dagaalada dalkay burburiyeena way ku faanay in dadkeedu u bislaaday xukunka in laysu dhiibo si nabadan laysu wareejiyo. 10 sano ka hor ayaa aniga la idoortay, halkaanan ka baxay markii la iyiri bal waa qof kalaan aan ku dayeynaa raalli ahow. Maalin dhaweyna iyadoo wada caddahay madaxweynihii jamhuuriyadda iga horreeyay muddadii dhammaatay halkaasoo ka baxay asiga oo dadka Soomaaliyeed u mahadceliyay oo la wada dayayo markuu yiri raalli aniga waa kaa hawshii dadka ii dhibtoonay. Dhaqankaasi dalal badani ma kari karaan. Wax weyn oo asad dadka soo horumarka dadka Soomaaliyeed inay xusuustaan arkaan u baahan waay. Madaxweyneyaal hore inay dalka joogaan ee dadka Soomaaliyeed arkayaan waa wax wanaag, calaamo wanaagsan waay. Dhaqankaasi wuxuu noo wadaa marka inaan muxuu ahay gaarno nidaam dimuqraadi ah,
oo suuban oo dalkaani xukunkiisa rabitaanka shacabka lagu wada joogo. Xukunka xamaraan ka qaadnay caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada degaanada waaweyn ayaan geenay caasimadihii joogaa. Markaan ilaahay idinkiisa caasimadahan ka wadaynaa, degmooyinkaan geynaynaa, dadka soomaaliyeed waa loo sii dhaweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada deggan ay garanayaan, oo beertiisi ku taalo, oo geediisi xagga daaqayo, oo doontiisi kalluumaysiga xagga ku xiran tahay, oo inay hebel hebel waayo laleeyahay, oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaallaan, iyo aqal soomaaligiisii, dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan. Nidaam maan la imaanaynaa dadka dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas-uuliyadda u dhiibtaan, sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonnada dhex degan oo xoolaha ku dhexla oo beerta ka dhex fashahay ay talada ugu dhiiban jireen, sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casrigaa fuliya oo dhex degan oo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan. Fursaddaasaan bixinaynaa, go-aanka ayagaa iskale. Dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay bixiso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rabl, waxaan leeyahay ilaahay ajri xasanaata kaa siiyo, magac iyo karaamo ku mutayso, doorashuu sameeyey dan aanay uga dhex jirin, isagu aanu muraad ka lahayn wax doorasho aanu asagu aanu rabin inuu ka soo dhex baxo. Maanta wuxuu diyaar u yahay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo maxaa ahay dadkiisa sharaf iyo karaamo asagu ku dhex noolaaday inuu noqdo, yaa ka fiican. Waa mithaal in lagu daysado mudan, waa mithaal inaan maskaxda meel uga hayno dadka noocaasa oo soo waxeeyey inay danta dadka Soomaaliyeed wadi karaan iyagu aan danka dhex lahayn, inay meel noogu qornaadaan oon ogaano waay, inaan ilowno oo meeshaas ay nooga baxaan ama ku dhawaadaan. Cid kasta oo saa samayso oo danta ummadda usoo istaagta muujisana inaanay danka dhex lahayn, shaqa inta u qabata ka dhaqaaqda. Waa maasantiin tiraa shaqa inta u qabato haye, waa maasantahay adiga raallaa diida dhaqaaqda. Meel in lagu qorto oo ummaddu ay ogaato waa u cayinaadaan u calaamaysnaadaan waay. Ilaahay idinkiisa ra-iisul wasaare waa maasantahay, guul iyo khayrna waa ku rajaynaynaa, dadkaaguna waa abaal iyo wanaagna waa kaaga haya, waana kaaga abaal gudi doonaa haddii alla yidhaah maalinteeda. Mar kale aad iyo aad aad u maadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.